السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وعنا ونكسن داوديال هالكن وقالك وررك واحد كسور دواتان برامج ولادكنا qodobadaad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxa ugu mudan muxuu yahay qorshaha madaxweynaha cusub ee dalka mudane xasan sheekh maxamuud boqolka maalmeed ee ugu horeeya madaxweynaadkiisa oo soo gudbin doona barnaamij wadaadkeena aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxa kaloo aad ku daawan doontaan barnaamij wadaadkeena inta hawada ku jiro dib u soo laabasho is-aaminaada siyaasadeed oo laga dareemayo caasimada muqdisho kadib doorasho maalintii axadii ka dhacday xarunta ciidanka cirka Soomaaliyeed kuna soo baxay xasan sheekh maxamuud hal heesna way ahayd Soomaali heshiis ah midkiisna waxay qabanayaan siyaasiyiintii muddo 5 sano ay ka caaganayd inay filla Soomaaliya ka agdhawaadaan wadii soo gudbin doona saaxiibayaal maxay salka ku hayata barnaamij wadaadkeena aad ku daawan doontaan hadduu eebaweyne ka noqdo saaxiibayaal sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wadaadka Mukhtaar Roobo Ali oo Mansuur oo soo dhaweeyay in doorasho uu ku soo baxo madaxweyne xasan sheekh maxamuud xookiin xoriyadiisu heli doono 3 sano kadib markii si baadil ah looga soo magaalada Beedhabo laga soo afduubtay laguna xiray magaalada Muqdisho wadii soo gudbin doona saaxiibayaal barnaamij wadaadkeena aad ku daawan doontaan qodobadaas qodobo kale aad ku daawan doontaan halkani waa galka wararka adeeta markii ku gooreysay oo soo gaaray waxaan ka codsanaynaa subscribe channelkeena sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada waraysiida aan soo dhignay ku soo gaaran daawadeen mahadsanid aan ku bilaawno marka ee kaliya 3 maalmood ka soo wareegatay doorashadii madaxweynaha tobanaad ayay durba soo ifbaxday muhiimadda ee dalka dhibaatooyinka ragaadiyay u leedahay siyaasadda xasilan oo damaanad qaadaysa badqabka bulshada tan iyo axadii magaalada Muqdisho waxaa yiraaday tagtaagii ciidanka saxmadii gawaarida gaashaaman kheyladhaantii mucaaradka iyo canaantii caalamka waxaana furmay albaabada kalsoonida rajada is-aaminaada iyo horusocodka tusaale qaar kamid ah madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo aan muddo 2 sano ay soo dhaafin xeendhaafka garoonka diyaaradaha Dhanacde marka ay yimaadaan caasimada ayaa hadda gudaha u soo galay magaalada Muqdisho madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo horey u sheegay inuu amnigiisa ugu baqay kooxda xilka ka sii dagaysay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo hogaamiyo ayaa ku dhawaaqay 3 sano kadib tagista madaxtooyada kuna dukaameystay magaalada Muqdisho qayb ka mid ah sidoo kale ilaalada ay madaxdu wadato ayaa ka yar intii ay horey u qaadan jireen hab dhaqanka ciidanka ayaa ka duwan sidoo hore shacabka ayaa qaba rajo weyn oo ku aadan in aysan caqabad qaban rajo weyn oo ku aadan xasuulini soo muuqatay ee sii socoto si xaaladda qalafsan looga baxo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhawaan la filaya inuu la wareego xafiiska ugu sareeya dalka oo weli ku jiro madaxweynihii hore ee dalka rajiimkii waqtigiisu dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo hogaamiyahooda kaas oo kale irdheeyay dadka 5 sano iyo dheeraadkii oo madaxtooyada deegaanka ku ahaa marka aad eegtid indhaha shacabka hadal hayntii xooganeed waraaqadihii diyaarinta ee markasta feejignaan muujiyaan siyaasiyiinta ka soo horjeeda kana soo bixaya saaxiibada Soomaaliya ee beesha leexad ayaa daaqada ka baxday canaantii midowga musharaxiinta iyo waraaqadihii dabajooga ayaa sidoo kale ka baxay xilli muddo 2 mar ay wada kulmeen midowga musharaxiinta taniya markii la doortay madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi ayraahdi xasan sheekh maxamuud dhinaca kale saaxiibayaal xasan sheekh maxamuud oo mar kale xafiiska madaxweynaha dalka ku soo laabtay ayaa ka waramay qorshihiisa 100 maalmood ee ugu horeeya shaqadiisa madaxweynaha ayaa carabka ku dhuftay inuu diiradda saari doono amniga oo muddooyinkii ugu dambeysay aad u xumaa iyadoo ay jirto in dhagaxaan ay ku go'an yihiin qaybo kamid ah wadooyinka caasimada Muqdisho madaxweynaha ayaa sheegay inuu dib u habeen ku sameyn doono hay'adaha amniga isagoo soo dhaweeyay cid kasta oo Soomaali ay arintaasina ka taageeraysa soo kabashada dhaqaalaha oo meel hoos marayo iyo keenida xasuulin siyaasadeed ayaa kamid ah qorshihiisa maalmaha ugu horeeya ee xafiiska joogo sida uu sheegay waxa nidaamka federaalku u rogi doonaa qaab dhismeedka hay'adaha dawladda oo imika ku qaabsan kuba u janjeera dawladda dhexe siinayna awoodda oo dhan xasan sheekh maxamuud ayaa xusay in 100 maalmood ay soo socday uu kaalin ka geysan doono arrimaha dinacafinta oo sida uu sheegay heer gabagaba ay maraya wuxuu dhanka kale si xoog saari doonaa meel marinta sharciyo muhiim u ah dalka oo yaala xafiiska madaxweynaha
lama saadaalin karo sida ugu dambeyn uu doono qorshaha 100 maalmood ee soo aadan. Saaxatee ayaa isha si weyn uga hayn doona fulinta ballanqaadyada iyo halka ay ku dambeyn doonaan. Si kastaba haatee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah siyaasi kale oo cabqari ah kaasoo muujinaya kaalinta mugga iyo miisaanka leh oo ka qaadan karo hanaanka geedi socodka Soomaaliya, isagoo ballanqaaday in 100 maalmood kaalmahaasi mugga leh uu sameyn doono. balse waa la arki doonaa waxa uu qabto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Xasan Sheekh Maxamuud. aan iraahda saaxiibayaal hilmaam hadal kuma jire. dhanka kale se haddii aan eegno markaane doorashada madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay inay soo afjarto awoodda madaxweynaha Eritrea iyo Afwerki ee Geeska Afrika. Afwerki ayaa 2018 wuxuu heshiis 3 geesood ahi uu amniga la galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Ahmed Cali. heshiiskaas oo markii hore xogtiisa la qariyay ayaa waxa xilli dambe soo baxday in ujeedkiisu ahaa weerarkii lagu qaaday gobolka Tigray ee Itoobiya, halkaas oo ay maamulayeen kooxda cadowga kala dhaxayso Afwerki ee TPLF si Abiy Ahmed Cali loogu qabto. waxaa sidoo kale ku jiray in Itoobiyaanka iyo Eritreaanka ay Farmaajo ka taageeraan inuu qabsado Soomaaliya, hase yeeshee waxaa taasi fashiliyay iska caabintii ciidanka badbaado qaran iyo guuldaradii Abiy Ahmed Cali kala kulmay Tigray. wararka ay Abiy ku qaaday gobolka ayaa waxaa sidoo kale la ogaa inuu ku lug lahaa qaar ka mid ah ciidamada Soomaalida ee uu Farmaajo tababarka ugu diray Asmara. waa caasimadda Eritrea. Umar Maxamuud oo qabiirka ururka xasaradaha caalamka ee IGG u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegay in heshiiskaasi uu hadda yahay mid ka kooban kaliya 2 dhinac, marka ugu wanaagsan yahay haddii aan dhinac inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uusan doonayn inuu fogeeyo Eritrea, hadase waxa uu ku raacsan in Afwerki uu lumiyo saaxiibku ku lahaa Muqdisho, ayuu yiri Thomas Hagnan oo xiriirka caalamiga ka dhigay jaamacadda Houston University ee dalka Denmark. Fada Eritrea mar walba waa kuwa fursad gaad ah oo cimriga gaaban, waxaana Afwerki uu mar hore bilaabay inuu xiriir la yeesho ama xaaladda Itoobiya ee dagaalka kula jirta Tigray tan iyo bishii November 2020, ayuu yiri Hagman. guusha Farmaajo guuldarada Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa waxay soo dhaweysay Kenya oo mar badanba isku dhaceen maamulkiisa. Mahi Tadai Mawu tahliiki ka tirsanaa jaamacadda European University Institute ee magaalada Volonved ee Talyaaniga ayaa u arka doorashada Xasan Sheekh Maxamuud guul weyn oo Soomaalida iyo Geeska Afrika waxaa sida lagu galiyay heshiiskiisa 3 geesoodka. ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed Cali ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ugu hambalyeeyay guusha, wuxuuna sheegay inuu xiiseynayo inuu kala shaqeeyo danta labada dal iyo tanta gobolkaba. gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay guddiga gurmadka abaaraha, kuwaas oo gudoomiyaha kala hadlay sidii wax loogu qaban lahaa abaaraha soo noqday ee ka jira gobolada dalka. guddiga abaaraha ayaa gudoomiyaha ka codsaday in qayb ka mid ah loogu deeqo lacagihii musharaxiinta laga qaaday si wax loogu qabto dadka dhibaataysan ee ku nool gobolada Soomaaliya. gudoomiyaha golaha shacabka oo dhankiisa guddiga kula dardaarmay in sida ugu wanaagsan oo golaha shacabka ula shaqeyn doono guddiga abaaraha. kulankan ayaa ku soo aadaya xilli hay'adaha caalamiga ah ee bixiya gargaarka ay soo warinayaan in hal qof 48 kiil biraqsi u dhimanayo gaajo qaar ka mid ah dalalka dhaca bariga Afrika ay abaaruhu halkeeyeen, iyadoo ay bulshada caalamkuba si gaabis ah ugu jawaabeen sida ay sheegeen qaar ka mid ah hay'adaha gargaarka. Itoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ayaa ah kuwa ugu daran ee xilligan xaaladda macluusha ay ka jirto. tani waxay soo xasuusinaysaa macluusha 2011 ee dishay in ka badan 260 qofood oo ku nool gudaha Soomaaliya. kala bar waxay ahaayeen caruur ka yar 5 sano jir, ayaa lagu yiri war ka soo baxay hay'adaha caalamiga. hay'adda caruurta ee Save the Children ayaa sheegtay in hadda ku dhawaad 500 qofood oo ku kala nool qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya ay soo ridatay macluusha. guud ahaan soo nageynta daawadayaal barnaamijyadeena ka daawanaysan channelkeena YouTube-ka ee galka wararka adeetay markii ku guuleysay ku soo gaaro waxaan ka codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gmailka furoosi wararka warbixinada wareysiyeed aan u soo dhignay ku soo gaaraan daawade inta saaxiibadana qaaska waxaan ka xasuusinaa share like saar qaybta oo saragtaan ugu leeb oo inoo muhiim daawadood kuma santaa daawashada muuqaalkan waxaynu madala muuqaalkan kiisa xigay insha Allah.